One of the most important things that we have to remember is language and culture. You guys can see me articulate myself in two different languages right now. I'm swapping between Somali and Igrisi. If you don't understand me, it doesn't really matter to me. I'm not going to be able to understand you. But I'm going to be able to understand you. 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 Okay. والله والله يمكن القارب أكون أساو ما الحاسك خمسة وسبعة دقائق واحد لها على خلاص كله مركا بليز أنتي نمت هل كاتشوكتا قفروا على كاتاجية ما تحقق إنه واحد ويان عيال كائن في الصومال كبرتان إن أدقن كيس برتان إن أدد كيس برتان بليز يا بليز أنت غوري غورتاي أتذكر هذا ما لورا يا يا what's he talking about you know me mom and dad to speak Somali and that but me I'm all British and that aren't we aren't we yeah lovely marka iska ilaaliya jirka iska tuurina ciyaalkiina af Soomaaliga iyo English do bara sida ugu eeg malcamadi ba geeyneysan iskuuladi ba ku dilaysan ha ka subaxdi labiso ka daasho laba tin jir lo daashay waligaa ma aragtay marka ka kabood ma toodan bay dibeeriyay malcamadi ka quraan baa lagu baraya higaadi carabiga baa lagu khasbaya iskuula la geeynaya waxa soo dhanba loo qabaraya bal ilaahay maradu ku dhaariyay maanta beemigan waxa ka xishaa iskuul quro noo dhiga Soomaali bal community center quro Soomaali dhiga soo helay intaasaa wax barasho ku soo barteen intaasaa jaamacada kaga soo baxdeen intaasaa community soo haysteen maanta laga bilaabo weynana beemigan ka asaasnaa meel Soomaaliga looga dhigo dhaqanka ciyaalkeena waa ina looga asaaso dhalinyaradeena meel wax looga baro mustaqbalka oo ciyaalkeena aynu darajo ka gaarsiino oo madaxweynayaasheena iyo dhakhaatiirteena inaku soo saarno oo inaku wax u sheegano please waxaan idinku codsanayaa inaa fikirka aadaad uga fikirtaan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمت لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي اي أدل عقد ريسو آن وح خدمت أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي دي هاقة مالية ديد واو أسبوع كيسو في عيس أحيان متكيشي سما ما شاء الله سيح محاس كوش بصد واح كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا